برسابك قبل كسر عبد الغني محمود شيرا يا كهر لينين لقوم على عابو أبوك رعوله هو هبي نمد حاله عيد مذا بوليسك هاي كسر قبتين جدا مقرات لسانوت سلام أنت الله ترحيله ديجا نذا بطلن وحنا وشين وكل ما سياسة ديسن كودي قبل كسر قدومي أورين تاسكا هاللي وحاد اللي ديسي كم ده نحارب أنا كهر الله رنتي عذيره لبومبوني أو حاله نين لايف سوق علي فيسبوك أو مقرات صور حق علي نكاسو أي أبو كرني أبوك een runtii een hal qodob baan een ka oranayaayo de een wadanka een ninkaasi uu iska soo galay een isagoo dhinaca Soomaaliya ka yimid een dalka amar laan iska soo galay u jeedelaan oo iska yimid runtii aad baan uga xumahay in een oo een fulxumeenkaas deegaanka geysto een sad ogtiin halkan waa jamhuuriyadda Soomaaliland een gobolka Sool xarunta Laascaanood waa meel kamid ah een ama dhul kamid ah Soomaaliland een wax aan siyaasadda Soomaaliland ahayn iyo waxaan calanka tooxiidka la ilaaha illa allah maxamed rasuulullah ku taal ahayn halkan laga moqola halkan dhaqan xumo laga moqola halkan hablo intii la soo sawiro oo la dhex fadhiisto oo dee laga moqolo diintina islaamka inaga mamnuucday een cid kasto isaga la mid ah iyo cid kasto noociisa ah waxaan uga digaynaa inay ujeeddo la'aan halkan iska timaado oo intay shirar waaweyn oo balansato boqolaal qof community ay tiraahdo community-gan meelaha kala hadlay publiga meeshan dowlad baa ka jirta nidaam baa ka jira wuxuu leeyahay irid laga soo galo albaab laga soo galo leeyahay haddii guriga daaqada looga soo dhaco qofku ku soo dhaco waa tuug marka in laga soo galo leeyahay nidaam buu leeyahay marka la soo galiyo deegaanka la imaanayo marka la doonayo in barnaamijyo waaweyn lagu qabsado oo bulsho la balansado qofku intuu iska yimaado ma odhan karo waxaan doonaa iska sameynaya weliba isagoo siyaasada kala xambaarsan waxaad arkaysa ninkaasi calankii Soomaaliya huwana waxaad arkaysa ololaha siyaasadda farmaajo ku jiray waxaad arkaysa isagoo u ololeynaya Puntland iyo howlaheeda dee kala ujeeddaana kala siyaasad baana kala ujeeddaanahay kala siyaasad baanahay kala dowladaana nimanka dirs baanahay Soomaaliyeed wadad walaalaah oon dirsnahay anaga Soomaaliland baan leenahay halkan jamhuuriyadda Soomaaliland waxa siyaasadeeda ku shaqeynay Laascaanood iyo eriyada laga moqola gobolka anaga ugu sareeya masuulka la ima soo sheegin isagoo leef kaga jira suuqa oo maqaxya booqanaya baan arkay oo aan arkay marka waxba kama jiraan nama soo ogeysiin uu iska soo galay dembi qaran buun anaga naga galay dal ahaan iyo dad ahaan iyo dowlad ahaanba ninkaas adugu dee si nabadgelyo ah oo sharaf leh baan isu dhaafan oo barkad maxamed barkad nuuri wararka Baddacas 24TV magaalada Laascaanood hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees tayo wa telesom inay somtel bilowday abaalmarinno ajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay waxaa kamida abaalmarinahaas dahab microwave TV iyo mobile dhammaan shirkadda Samsung ah account lacag ku jirto oo banka dahab shiil ah dalxiis aad ku degto hoteelada damal iyo waliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada ama aad tahay qof u adeegsada ii dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah ka qayb gal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha si aad u hesho xog intan ka badan fadlan garaac 333 ama 333